السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي أشقي ما بدن كل أنتوا ناس نكون سود هذا برنامج كان موفي رياكشن وكسو قادم دون دبع عن فيلم كي روك تري دنا بي أفكتي وهو جامي كهاني كل يوم عبو عرم دفن وحيران كي جدا نا إيه سوق لو حسوا قادم دنا معلومات كسر كي بين تيم فيلم كوين فيكران تي رونا أو مانتا تي أتر دلا ساري هدي أتي صاحب نو عصب دنا الكن سبسكرايب نوصل صاحب هذا جوك تدنا وحيران مقال كن الله يجري وأنا كم هسنتي وأنا جنو موجسين عم كوب الله وأنا روك تري دنا بي أفكت وفيلم تميل لكن بان إندي موفي أهان لو داودي إنك استوى فيلم كان جنا عسان وقول درس دنا فرين تي سوى الأماني وقدم بنتي أبسو مالي لك صدقه وحاه جامي كي أرما دفن أستجانا داركتري بروديوزر كه جهدي بدلنا فيلم كان وقليه أنا جدا كي جمر كان كار روك تري وحنسي سدح دبعود وفيلم وأنا كسر ولا داون كرو جار أهان جلينك وسمي إن بعادي ما أرما دفن وحقوق الماء إن لقصي بلد صوبت جهدي فربنا يقليه وجيدة كلا دون حكومة لي sidoo kale sheekada film kan way fadhiisaa laakin halka culays jir waxay tahay rocketry the nambi effect wuxuu eegay film documentary ah oo aan madadaal dhameystiran lahayn taas oo dabcan u baahan waqtigiis in la yareeyo waqtigo dheer iyo film ko madadaal dhameystiran lahayn waxay ka dhigantay marka xogaa waa dabcan lagu yara caajisay si kastaba ahaata dhankayga aniga film kan saddex digan si qofkii daawado commentigiisana raba qiimeynta ku sameyn lahay waxa iga gadan performance uu sameeyay arma dhafan iyo sidoo kale sheekada adag filmkan u leeyahay inkastoo oo dabcan waqti ahaan fiicna xogaa waqtiga in la yareeyo laakiin waxa muuqda filmka maadaama uu biopic yahay looga hadlay nolosha seenisiyankii hore nan binaariyan inaa kasta laga eega taasa waqtiga badisay laakiin in la soo qulaasay fiicna marka dhankiina idin daayay wixii ka dhigi lahaydeen bal markaan aan soo qaadana fikranti Rona waa big movie afar san ugu dambeeyskii jaasu dib ku mashquulsanaa dhameystirkiisa iyo tayeentiisa saameyntii corona dib u dhigtay laakiin ugu dambeeyntii maanta ayaa dabcan tiyaatarada lagu soo fasaxay kii jaasu dib filmka hoggaamiyay waxaan ka bilaabay hadal hindi sababtoo ah baan indie movie maxaa u soo ragalay tigid kor mariska maadaama luqadaha Kanada hindi telugu tamil iyo malayalam lagu daawanaa soo kalena 2D iyo 3D ayaa lagu daawanaa aaladaha markii aan fidhankaasi kana taakasi aan caadi ina filmkan tigid kor mariska loo gatay ku dhawaad 6 karoor ayaa dabcan laga helay waxa ka badan oo kaliya film KGF chapter 2 aan la gaari karin wuxuuna ka fiicnaada filmkii 77 jaarle inaa kan la qaybta findigana waa macquul 65 lag iyo laga la tigid kor mariska sidoo kale telugu content 3 lag tamil kana 17 lag malayalamku aad u liita 2 lag ayaa laga helay wadarta guud waxaan dhigi karnaa tigid kor mariska filmkan waxa laga helay 7 karoor waa guud dabcan advance booking waa markii laga cabir qaata filmkan ilaa imik inta la iibsada xitaa aflaanta bollywood kama aysan u soo ragalin shamshara iyo filimada brit firaj iyo jug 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 xitaa ma aysan u soo ragalin tigid kor mariska inta 7 karoor dabcan laga helay saadartay markii advance booking kiis filmkan aad u sareeya gaar han gobolka laga leey Karnataka ayuu ku sareeyaa marka waa baan indie movie iska yeebalsa film gooladaad u muuqda marka la fiiriyo dalabaadkiisa inuu u badan yahay inaa kala aan soo qaadana filmkan sidee ayuu ku farmay subaxdii hore ee maantada wuxuu ku farmay si solid oo adag ayuu kaga farmay dhankaasi Karnataka sababtoo konta boqolkiiba ka badan ayuu kaga bilaawday taasoo u damaanay qaadaysa maankii squad xisaabta laba godla inuu ka tilaabo doono qaybta afindigu uu hooseeyaa 5 ilaa 6 boqolkiiba ku farmay laakiin telugu ku fiican yahay 20 boqolkiiba ku farmay tamilku wuxuu ku farmay 10 boqolkiiba malayalamkan dabcan wuxuu ku farmay 5 ilaa 7 boqolkiiba overall saaxiibada qiimaha badan maalinka wad filmkan waxa la rajaynayaa 15 karoor lacagta nadiifka inuu soo xariin doona hadii ay taasi dhacdana wuxuu ka mid noqon doonaa film mada sanadkan ugu bilaabashada wanaagsan ee dhamaan hindi oo idirela imaadaan fikran tirona marka subaxdii hore ayadoo qamis tahay si adaw karnataa kaga furmay hindi inteeda kala tan uu hoose inkastoo taluuguna macquul ay tahay qaabka ku furmay waxa uu hore doonta jimca sabti ahad ayaa ku xirnaan doonta filmkan xugmintiisa inkastoo dhamaanta si wanaagsan uu ku furmay hadii 15 karoor lacagta nadiifka uu soo xareey qiyaas ahaan wixii kaga dhigantay guul weyn waa la hubaa dabcan sida haatan li lacagta nadiifka 15 karoor inuu ka tilaabi doono bal marka aanan fiirana filmkan maxaa laga dheefarin ahaan fikran tirona oo kii jaasu dib hoggaamiye ka yahay Jacqueline Fernandez ee garab siinayso filmkan fariintiis way isku dhafantay waa mixed qolyaha qaarkoodna way amaanay qaarkoodna way liideen overallna filmkan laba xidig iyo bar ilaa saddex xidig ee la sii taasoo ay ka dhigantay sheekada filmkan ma adko maxaa lagu heystaa fikran tirona waxaa lagu heystaa filmkan laba saac iyo barka badan soconaya waxay ahayd markii horeba waqtigiis in la yareeyo oo laba saac iyo 15 daqiiq in laga dhigo tan labaad waxaa lagu heystaa filmkan halka saac hore ma aha sheekadiis mid adag laakiin halka saac dambe noqonaa mid indhaha laga qaadi karo markuu dabcan kii jaasu dib bilaabo howlgalka qarsan saadartay marka labadaas meel uu ku liitaa waa laba meel oo dabcan culayskeeda wadato muxuu ku wanaagsan yahay filmkan technology-ga la adeegsaday iyo sida loo tayay iyo qaabka loo duubay innaba caadi ma indhaha lagama qaadi karo hoggaaminta kiijaasu dib uu qaatan waa excellent sidoo kalena waxaa filmkan loo daawan doonaa halka saac dambe oo aad iyo aad u wanaagsan overall isku soo duub saddex xidig la sii ilaa laba xidig iyo bar taasoo ka dhigantay fariinta fikran tirona ma adko muxuu filmkan ku saabsan yahay wuxuu ku saabsan yahay fikran tirona waa sheeko xilli hore dhacday tuulo ka dhacday tuuladaas oo dabcan kana taa ku taal askari lagu dilayo waxaa loo xilsaaray inspector ka askariga lagu magacaabo fikran tirona waa kiijaasu dib inuu baaritaan xaaladan sameeyo markuu
xaaladda baaran wuxuu ogaanaa kiiska askariga sheekada inay ka weyn tahay 16 caruur dabcan ay ku maqan yihiin tuulada, kuwaasoo qaarkood la dilay qaarkoodna la weysan yahay. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawanayaa connectionka uu sameyn doono, maxaa keena ninka la dilay, caruurta maqan kuma dilaaga, iyo sidoo kale waxyaaba qarsan ayuu baari doonaa kii jaasudiib ama fikran tirona. Sidaas ayaa dabcan filimkan loo daawanaa. Marka isku soo wada duub sheekada filimkan ma adko, halka saac dambe holace, halka saac hore waa iska dhexdhexaad. Jacqueline Fernandez dabcan filimkan wax badan kuma laan, waxaa la sheegay cameo muuqaal marti kooban ayay ku leedahay, iyo hal heeso macaan ayay ka qaadaysaa heestaasoo si weyn u gadmatay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah filimka The Grey Man ayaa wuxuu ka dhigay barta Netflix wacdaran caadiya. Kadib markii jimcada hore lagu safasaxay, waxaa la soo qaatay xogta rasmiga soo daaca Netflix weekendiga laga soo gudbay. Saddexda maalmood ugu horeeya 88.5 million oo views saacada ayaa la daawaday, sida haatan shaac laga qaaday. Wuxuu noqonayaa saaxiibada qiimaha badan sanadkan 2022 dhowaanahan filimada ugu saameynta badan ee Netflix dabcan lagu safasaxay. Ryan Gosling, Chris Evans iyo sidoo kale xidigaha kala duwan filimkan kasoo muuqdeen, xitaa Danushka Alim fiican ka qaatay, waxay ka dhigantay 93 waddan oo caalamka barta Netflix macaamiisha ay leeyihiin dabcan urukuman top 10-ka iyo dabcan kaalinta kuwaad kaga jiray. Sidoo kale waa filimka ugu qaalisan taariikha Netflix ay sameeyeen, waxaa lagu qarash gareeyay $200 million oo dollarka Mareykanka. Balse markii laga hadlaa weekendiga filimada la daawado, iskoorka waxaa haysta filimka lagu magaca Red Notice oo Dwayne Johnson, Gal Gadot iyo xidiga lagu magaca Ryan Reynolds lasugu keenay, kaas oo dabcan u suuragash weekendiga squad in la daawado $148.2 million oo saacad barta Netflix. Waxaa ku xiga filimka lagu magaca Don't Look Up oo $111.3 million saacad la daawado weekendiga ugu horeeya. The Adam Project asigana waxaa la daawado $92.43 million oo saacad weekendiga koowaad, halka The Kissing Booth 3 asigana la daawado $90.36 million oo saacadood. The Grey Man wuxuu soo galaa marka kaalin shanaad weekendiga markii laga hadlayo. Sidoo kale Netflix waxay sheegtay in Russo Brothers filmkan director ay ka yihiin qayb labaad u yeelan doona sequel, tiimkii dabcan mashruucaan hoggaamin doona. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan filmka lagu magacaatay Balaar asagana score uu sameeyay, sababta wuxuu noqday filmkii ugu horreeya taariikh ahaan u suura gasho dabcan aanan ahayn luqadda af Ingiliishka aan lagu daawanin English movie ah oo 10 toddobaad isku xig top 10 ka soo muuqana Netflix daawashada aflaanta la daawado. Waa wax weyn ay u tahay ama guul weyn ay u tahay Hindi oo idil. Balaarna scorekaas uu sameeyay 10 consecutive weeks ama 10 toddobaad isku xigto top 10 ka filimada barta Netflix laga daawado manaba ma uusan ka bixin. Mashruucaan xiisaha badan hadda wuxuu ka tilaabay 60 million oo saacood la daawaday, sidoo kalena wuxuu noqday filimka taariikhan Hindi ah oo barta Netflix la soo geliyay saacadaha ugu badan la daawado. Filimkan 28 Maarso ee tiyaatarada caalamka lagu safasaxay 1,130 crore ganacsigiis ka tilaabay. Saa darteed marka Triple R guulo waaweyn ayuu gaaray, wilna wuxuu dabcan qayb ka yahay markii la fiiriyo saaxiibada qiimaha badan aflaanta sidan caadiga barta Netflix looga daawanayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan Karan Johar ayaa muran dhexda ka galay kadib markii Khamiistii hore uu Samantha ku tilmaamay inay tahay number 1 star ama xidigta ugu saameynta badan ee dabcan markii la joogo dhankaasi Koonfur Hindiya, laakiin inta badan kasoo horjeesteen shirkadaha Hindiya shakhsiyaadka caanka ee Koonfur Hindiya oo waxay dhaheen dabcaalkee lagu iloobay Lady Superstar Niyantara. Samantha Rubra waa la ogyahay waqti fiican ku jirtaa, laakiin markii la dhaho awood iyo superstarnimo Niyantara ma gaarto. Karan Johar wuxuu ku caminanaya barnaamijkiisa Coffee with Karan Season 7 oo Samantha iyo Akshay Kumar kasoo muuqdeen. Sidaas ayuu dabcan wuxuu dhahay number 1 ayaa tahay Koonfur Hindi idil ku kacay Karan Johar, laakiin go'aankiisa ku adkaystay wuxuu dhahay dadku wax lama socdaan. Miya wuxuu dhahay qiimeynta shabakada Oramax Media ay sameysay qofka ugu caansan hadda la joogo ama 6 bilood ugu dambeeyay sanadkan laga soo gudbay atilashooyin Koonfur Hindi waa Samantha. Waana sax xogtaas markii lagu saleeyay Koonfur Hindi idil Samantha ugu shacbiyad badan, sidoo kalena markii la joogo Hindiya ama Bollywood ku idilna Akshay Kumar ugu shacbiyad badan Oramax Media shaaca ka qaaday markii noqoto saameynta ilaheen popularity wise. Saadadtay markaran Johar garo u laha barnaamijka Coffee with Karan inuu dhaw labada dabcan ugu caansan uguna saameynta badan Hindiya ayaa barnaamijkayga marti ku ah, laakiin taageerayaasha Niyantara iyo reer Koonfur Hindi waxay dhahayn Karan Johar iyo Oramax Media waxba kama warqabaane. Niyantara lama gaaro, waxay dhahayn 10 sano ugu dambeeya saldanada ay dhisatay awoodda ay leedahay marnaba waxay dhahayn dabcan lama dhihi karo Samantha ka saameyn badan. Waa sax markii la dhaho box office ahaan iyo awood ahaan Niyantara awood badan, laakiin shacbiyada dhowaanahan Samantha ay abuuratay innaba caadi ma ahan popularity wise heeskii bushba ee ka qaaday iyo saameynta ka nolosheeda qaaska markii la fiiriyo kala tagi ee kala tageen seegada naga jatanya, taasaa keentay ciwaanada nolosha ciwaanada fanka inay cirka sare gashay. Xitaa filmkii The Family Man 2 oo online ahaan loo daawaday kaalinta ay ku yeelatay waxaas idil waxay keeneen Samantha inay noqotay atilashada Koonfur Hindi ugu caansan uguna saameynta ma waqti xadirkan la joogo. Waana sababtu dabcan Karan Johar u difaacday, sidoo kalena Karan wuxuu dhahay aniga Niyantara meel aan kaga dhacay ma jirto, ayada iyo taageerayaasha xundho xushmadan u hayaa, laakiin waqtigan la joogo wuxuu dhahay Hindiya kala saaran labadaas gabdhood oo Samantha saameyn badan. Saaxiibada qiimaha guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagaynay sheekooyinka xiisaha badan Bollywood ee Koonfur Hindi, maxaa ka cusub intaasi nagu egyihiin, iyo sidoo kale dabcan movie reaction ka sameyna filimkii ah Rocketry The Nambi Effect oo af Soomaali laga soo dhigay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.